wararka naga soo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegay in xalay diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo ka fuliyeen qayb ka mid ah gobolkaasi. Duqeynta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si gaar ah uga dhacday agagaarka deegaanka Cilcaad ee gobolka Gedo. Ilaa dhowr gantaal ayaa dadka deegaanku waxay sheegayaan in ku dhaceen dhowr guri oo ku yaala magaalada Cilcaad, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah nin oday oo caan ka ahaa deegaankaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in gantaalada lagu garaacay halkaas ay geysteen qasare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Maxamed Aadan Ruku oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in weerarkan dhanka cirka ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo shacab aha, ayna jiraan dad kale oo rayida oo dhaawacyay soo gaareen, balse weli lama xaqiijin tirada rasmiga. Waxuu Nasiib Dara ku tilmaamay in Kenya aan lagula xisaabtamin duqeymaha lagu beegsado shacabka reer miyiga ee Jubbaland. Walaal, hadda khasaaraha hadda intaan hayno, dhimashada waa laba ruux oo rag ah iyo dhaawac ilaahay hadda maartay si dhab ah looma xaqiijin karo, laakiin dhaawac badanaa jiro sida hadda maartay xawaa ku helayno. Waxa duqeynta geysanayana waa diyaaradaha Kenya oo nooca loo yaqaano Miigaga, oo maartay iyaga xalay ilaa iyo maanta duqeyn ba'an ka geystay deegaanka Cilcaad ee bartamaha gobolka Gedo. Waa laba rag ah oo adiga da'da dhaxaadka iyo da'da weyn intaba isugu jiro, nin weyn iyo nin dhallinyaro waa shaahad xabsi ku helayno, balse dhaawaca aada u tiro badan saan hadda xoogaha ku helayna dhaawaca waa saa'id, sababtoo ah diyaaradda duqeynta xalay bilowday ilaa saaki waaberigii iyo waqti xaadirkaana kuna hadlay si goos goos ah ay u dhacaysaa. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo guryo iyo dukaamo ay duqeysaa jiro ay garaacday. Duqeyntaana tii hore waa ka duwan tahay, oo waxaad moodaa in maaragtay in si toos ah in maaragtay diyaaraduhu ay u beegsanayaan maaragtay goobo kala duwan. Marka Kenya ayaantan dambe waxa suuqas way waddi oo lama yaabayn, horey waxay u duqeysay deegaano kala duwan oo dhamase ay ka mid tahay, oo Qadiijo Xaaji ay ka mid tahay, ugu doondowe ay ka mid tahay, iyo deegaano kale oo maaragtay dhinaca maaragtay Galbeeri eeradeeda ah. Marka ciidamada Kenya in shacabka reer Gedo inay laayeen way caadaysteen. Haa, ilaahay xalay, ilaahay maanta markii duqeynta bilaabatay waxaa jiray dadka inay aadayeen dhinaca deegaanada Ceel Guduud iyo Warcaday iyo nawaaxiga Cilcaadda oo dhinaca Bura, intaasay aadayeen dadka si ay maaragtay nafsadooda uga badbaadsadaan maaragtay duqeymahaas. Ilaa hadda ma jira wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaalka maamulka gobolka Gedo iyo dowladda Kenya oo ku aadan duqeyntaasi. Maahan markii ugu horreysay oo diyaaradaha Kenya ay duqeymo ka fuliyaan xadka Soomaaliya Kenya, waxaana duqeymahaas inta ugu badan waxyeelo ay ka soo gaartaa dad iyo dunyo. Kenya ayaa sheegtay in duqeymaha ay geystaan ay ku wajahan yihiin Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaanada u dhow xadka Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerar qasaare geysta ka fulisa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo xuduud dheer la leh Soomaaliya. Abdi Sattar Xaaj Cali, Shabeelle TV.